kulanti uu aan daawadayaal halkani waa shabeel latiifi barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaar guuleed daawadayaal barnaamijka waxaan gabahaantiisba ku soo qaadan doonaa saameynta iyo dhibaatada ay geystay fatahaadda webiga shabeelle waxaan soo gudbin doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin qaar ka mida xildhibaanada ka soo jeeda gobolka hiiraan oo ka hadlaya dhibaatada iyo saameynta iyo qaabka xilligan loo maareyn karo dadka ay dhibaatada kasoo gaadhay webiga shabeelle oo ku fatahay qeyb badan oo ka mid a gobolka hiiraan sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararka shabeelle ee ka helaysa deegaanada jubbooyinka waxay tilmaamayaan in webiga jubba isna uu qeyb badan oo ka mid a gobolka uu ku fatahay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada waagaaka indhaawadayaal aan ku bilaabaya barnaamijkeenna diiradda shabeelle sida wararkeenna iyo barnaamijyadeenna aad ku maqlayseen labadii maalmood ee la soo dhaafay waxaa aad loo hadalhayaa islamarkaana warbaahinta ay aad uga hadalhaysaa arrimaha la xiriira fatahaadda webiga shabeelle uu ka geystay gobolka hiiraan markaad daawato muuqaalada laga soo tibinaya gobolka hiiraan ayaa waxaa muuqda in gebi ahaanba xaafado badan oo ku yaala magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ay qariyeen biyaha webiga shabeelle waxaana soo sheegayaa in hadda ay ugu daran tahay ilaa iyo 3 meelood oo webiga uu ka fatahay biyihiisa taas oo keentay in dad badan ay ka barakacaan inta la qiyaasayo waxa ay tiradu ay gaaraysaa in ka badan 50,000 oo ruux kuwaasi oo kasoo barakacay deegaanada u dhadhow webiga jinkiisa taas ayaana keentay inta badan in xaafado badan oo ku yaala gobolka hiiraan ay kasoo barakacaan dadka islamarkaana ee duleedka magaalada ay hoy ka dhigtaan kuwo kale ayaa la tilmaamayaa inay ku go-doonsan yihiin gudaha magaalada islamarkaana ay gargaar ay dalbanayaan shalay ayay ahayd markii dooni ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka ay la rogmatay walow laga soo badbaadiyey qaar ka mid a ilaa haddana waxaa lagu la-yahay ilaa iyo 7 ruux oo la sheegay in aana la helin iyadoona maanta qaarkood meydadkooda la helay waxaan in soo gudbin doonaa sawiro iyo dadkaasi ayaa waxaa lasoo sheegayaa in baadigoob lagu guda jiro dhinaca kalena waxaa ka qeyb qaadanayo qaar ka mid a ciidamada amisom qeybtooda jabuuti ee hil walaal oo iyagu diyaarado halkaa ku baadigoobaya qaarkoodna dadka geedaha dul saaran ee webigu uu saameynta uu ku yeeshay fatahaada darteed ay qiradhaan kasoo yareyso ay soo badbaadiyeen dadka gargaarka ah ayaa la arkaya dooma wata islamarkaana gudaha magaalada sidii biyaha ay u buuxaan oo aada muuqaalka ku daawanaysaanba aad mooddo in gebi ahaanba magaaladu ay noqoto webigii oo socdo haddaba waxaa laga cabsi qabaa dhibaatooyin ka dhasha dhanka caafimaadka dhanka bii-ada iyo guud ahaan dhanka gargaarka dadkan ayaa hadda waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo dhanka cunnada in lasoo gaarsiiyo haddaba madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu baaq u jeediyey guud ahaan ummadda soomaaliyeed madaxda siyaasiyiinta qeybaha kala duwan ummadda soomaaliyeed iyo beesha caalamka madaxweynaha ayaa shir degdeg ah habeenka xalay wuxuu isugu yeeray guddiga gurmadka abaaraha ee uu isagu magacaabay fatahaadan islamarkaana waxa uu dhanka kalena uu la kulmay qaar ka mid a culimaadiinka ganacsada oo isnama baaq u jeediya hadda mar kale waxaan la daawataan hadalka madaxweynaha soomaaliya uu ka codsanay dadka soomaaliya meel kasto ay joogaan inay ka qeyb qaataan gurmadka dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee ku dhibaataysan webiga shabeelle gaar ahaan gobolka hiiraan waxa uu yidhi madaxweynaha soomaaliya kun oo qoys ma sahlana oo caawa meel ay seexdaanaan haysan qaar geeda korkooda ay saaran yihiin guryo korkooda intaas oo qoys ama maxaan ku dhaahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga waxay sugayaan dowladdooda waxay sugayaan culimmadooda waxay sugayaan ganacsatooda waxay sugayaan shacabweynahooda soomaaliyeed inay gargaaraan gargaar deg deg ah loo fidiyo maanta waxaan la kulmay aan u yeeray safiirka dhowr safiiraan u yeeray laba 3 safiir baadiba kulleyn kasoo jawaabay markiiba waxaa ugu waaweynaa safiirka maxaan ku dhahdaa turkiga iyo qatar oo aad ogtihiin markii daadkaanu dhacay sanad iyo bar ka hor markiiba usoo gurmaday daadkaasi runtii kano kale ma ahayn laakiin ma sahlin isaga naftigiisa mid aada iyo aada u dhib badan oo dadka dhibaato badan gaarsiiyu ahaa iyagaana markiiba kasoo jawaabay dadka raashin iyo waxyaabahay u baahnaayeen gaarsiiyey haddana waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaad door fiican ka ciyaartaan oo
مركا وهرسا أدودان أديق جرسيسان بكاس مسلمين تأولينا وأنا أقبلن وحنكسرنا إن دلوه دلوه دلها اللان وصير ورخصية حبا إن إدت كاسو جرسيان وحى كلمة يجرسين كرا لكن أنا قال رواينا سقط الشنط عالمك ولقد بوانا تغيير أنت نتغيير كرا لكن كل يوم وحن أمسنا هاي حدي قفل بمواد الصومالي وقيب كا كنقطة إذن كنا هذه الجميلة كتهين إنن دقالة بدن أن جرسين كبر تتكاس وعليه نطبع ليسن هذا نو يستجنو ولما ذا حد كور دور الرمال سان وكلا مسيوين بعي كقريب قلنا يجانا قار لوج حصاري وحي لودي بنا سدي أي حي أمانة دي ومدي وجرسين حتى أنا نفتي جانا قان ينقصين لنا كان عصتنا ساس وكلا هايين يجانا نفتي بوده وملك سيد جوجان runtii tees ka shadaan hadii degan hadii joogan aan ku raahda loo yaado illa raaskan booni inta u dhaxeysa waxa la wixii kaalmaha inta isu geeyaan yaan waxaan ku raahda la gaarsiin jiray dadka hadda saa sheekteen oo aan information ka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtan ku hayno arintu waa ka adag tahay sidii hore saas darteed inaan cid walba gaarsiino إذا كلا هذا النوع يسك استا أو أن بدك جرسين كرنا مساجد جدا إن قفل بقى صوماليا قفل بقى موادنا أما هجوا جده أما دب دب إن أنا ويد سنة كالمو سدد كاس وعليه أنا أنا بتبعدينه إن شاء الله هدول هي راهدو إلى هنا وأنا جرب استاجي وحنا أمسنا هي وقت هو مهم وقت هو مهم هدي أين الجارين لا يبروسوس عطه dibku intaas ka sii badanayo jalalaxsi waa laga yaabay in biya soo gaaraan dhanka gedo waa la sheegay waxaan ku raahdaa bakool iyada nafteeda waxa ka dhacay musibo marka hadee aad iyo aad waxaan ku mahadcelinayaa sida uu istaagteen suuq qaanteen hawshana hawl anaga kaliyan leenahay ma ahay waa hawl hoggaankeeda kaliyan leenahay ummada Soomaaliyeed ee nala leedahay meel kasta ha joogaan marka waxaan aaminsanahay kulliga qaabkii iyo sidii hawsha loo qaban lahayn oo qaybsateen qof walba oo halkan fadhiyo door uu leeyahay hadii ganacsiga ay la hadlayso ganacsatada meel kasta ay joogan iyo qaabkii loo aruurin lahaa dhaqaalaha culimada sidii dadku u gaarsiin lahaayeen sidii dadkaas walaalaha loo gargaari lahaa annaga naftigeena wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gargaarka iyo gudiga xukuumadda ee ka tirsan arrimaha gargaarka ah sidii aad u koordineyn gareen lahaydeen aanu xaqiijin lahayn dhaqaalahaas loogu talagalay ama wax alla wixii laga helo in la gaarsiiyo oo amaanadaas la ilaaliyo marka aan soo jeediyo xukuumaddu ha bilaawdo iyadu in mushaarkeeda wax ka goyso meeshaan waxaa fadhiya rag xildhibaanaa إن يجينا نفتح الحلوانات الله تعالى ويجونا شراء قبطان بالري أما بالردم به أو أرنتانا يجونا أي مشاكل كده جويان العقد هي أما دقالي يديق إلى هايين بتكاس سؤاله هذا أو طوالي سن إذا كان يقان برسنت تشكينا يروح اللوب هاي هاي أنا أمسنا هاي حبي أن سمينا ميكانيزم قاب دقالة سلوا أروريه هي سي ترانسبيرنت يا دقالة سلوا بحيو أنا أمسنا هاي ضبطا inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno wax badan ay ku darsan karaan hadaba kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ugu baaqayay beesha caalamka gudaan ummada Soomaaliyeed inay aqlana waxa uu boogaadiyay dowlad Soomaaliya masuuliyiintooda xildhibaanada iyo golaha wasiirada in lacagaha mushaaraadka ay qaataan ay iska jaraan si buu yiri ee kalma ugu noqdo dadka Soomaaliyeed ee ayuu ku go'doonsan gudaha magaalada Beledweyne iyo waliba qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeelada Dhexe oo wabiga Fatahaad uu ka geystay haddaba markii madaxweynaha Soomaaliya uu hadlay kadib waxaa asna halkaas ka hadlay gudoomiyaha gudiga gargaarka ee madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabo ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowlad Soomaaliya waxa uu ka warbixiyay xaaladii ugu dambeeyay iyo waxyaabaha ee gudigooda ay qabteen waxaan ku xigi doono shacal wajiis asna ka mid ah culimada deegaanka Soomaaliyeed oo isna sheegay in loo baahan yahay in diinta Islaamku ay qabto in ummada Soomaaliyeed gargaar ay isku mid maadaama ay hindad muslimiin ah الحمد لله دينا عن بلد وين أنا جو كاشن إنه جودي جا وحال إنترناشونال بارتنرز كان لفريسنة
isla markii waxaan sameeyay gurmad degdeg ah waxaan ku guuleysanay shalay alxamdulillaah ee saddexda diyaaradood ugu horeeyna u dirno beledweyne oo hoggaaminaya wafdiga wasiir ku-xigeenka ee Cabdirashiid waxaan kaloo ku WFP raashin ayay meesha la tageen Save the Children waxay gaarsiiyeen biyo UNICEF daawooyinka isla markiina plan B noo sameysan waxaan helnay aeroboorkan hadduu xirmo maxaa talaa maanta waxaa dhacay xaalay roob daay aeroboorkii diyaarad kama degin karaan waxaan la xiriirnay UNSOS iyo OCHA oo partners kale maxaa talaa waxaan ugu deeqeen hal helicopter oo loo diray maanta beledweyne waxa uu daad gurayaan helicopter kale way dalbadeen ma haysan oo mashquulsiin qaar wuxuu yiri hal helicopter kale waxa lay keenaya dhinaca Uganda dhinaca geedana assessment aan sameeyay assessment kaas uu socdaa waxa la sheegaa ilaa 5,000 oo qoys inay barakacaan marka xogaa dhibaatooyin far badan ay jiraan dhinaca waxaanu xagga logistika shalay alxamdulillaah laba dhalinyar oo ganacsata ayaa waxaanu u deeqeen laba diyaarado inaga bixiyeen aan meesha ku geeyin soo jeedinta madaxweynaha annagu diyaar aan nahay hadaan ganacsatana inaan ka qayb qaadano dhaqan ahaana awal baan dhaqan u lahaan jirnay inaan isu gurmanno maanta waxaa maxaa fursad kale noo siiya dowladna gacan siinaysa oo dadka noola gurmanaysa wax abaabulaysa inaan haysano iyadoon dowladii jirin baa ganacsatada iyo culimada diinku intay iskaashadaan gurmadyo waaweyn oo aan maxuu ahaada maanta aan la bixin karin ay bixin jireen marka waxaan isleenaa maanta haddii dowladdii oo abaabul iyo aqoonsi iyo xoog badan haysta ay idinku soo biirtay oo ay arrinta hoggaaminayso ilaahay fadligiisa waxaanu ku suurabi waada maahane iskaashi la-aan wax ku dhici maayaan annaga ganacsataan waa soo dhaweynaynaa joogto u shaqeynayo isku jira oo ganacsato waaweyn iyo culimaa udiin iyo golo wasiiro iyo xubno warada bulshada ka socda oo toosna madaxweynuhu uu yani maaragtay taxta ishraaf ra-iis ku shaqeynayo toos oo isagu maaragtay in la dhaqaajiyo maalmahan soo socda anigu taasna waxaan is leeyahay dadka dibadda jooga soomaaliyeed iyo dadka gudaha jooga iyo ganacsatadeena runtii oo arrimahan gurmadka aad wax badan uga soo qabteen shirkadii waaweyn ay waafadiyaan hadda oo keligood 900,000 oo dollar bixi jira marka xaaladdan oo kale ay dhacdo waagii culimmaduna ay runtii aad maaragtay u dhaqaaji jireen sidii hormood iyo dahabshiil iyo kuwo kale iyo wada fadhiyaan marka in arrintaasna heer kasta mujtamac uga qayb qaato heer qaran laga dhigo oo gurmadkeeda weliba la yiraahdo maaragtay waxaa lagu bixinayaa xataa yacni tanaafus ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay yacni fala tanaafus almutanaafisuun yacni khayrka lagu tartamo oo weliba abaalmarin iyo lagu bixiyo maaragtay qofka dikriga wanaagsan qofka kaalin fiican qaata lagu maamuuso ilaa heer qaran loo maamuuso meydaankana la wada tago wasaa'il badanna la adeegsado hadda marka laga soo tago baaqaasi madaxweynaha soomaaliya uu jeediyey iyo weliba qaar ka mid ah guddiga uu magacaabay dhinaca kale waxaa jira qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee ku jira golaha shacabka ee kusoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa iyaguna baaq u diray waxaa ka mid ah xildhibaan Jeso oo shabeel la hadlay waxa uu sheegay in qaabka dowlad soomaaliya xilligan ay u wado howlaha gargaarka ah inaysan ku filnayn islamarkaana gacan ka geysan karin waxa uuna ugu baaqay madaxda dowlad soomaaliya guddiga in lacagaha 50 million ee dowlad soomaaliya ay ku yaboodo in wax lagu qabanayo xaaladda ugu horreysay gargaarka dadkan in loo baahan yahay in aysan ku filnin oo keliya gobolka Hiiraan maadaama lacagahaasi loogu talagay guulahaad in ummadda soomaaliyeed qaybaha kala duwan sida webiga Shabeelle iyo weliba Jubba dhibaatada uu gaarsiiyey in gargaar loogu fidiyo hadda waxaa la daawatay xildhibaan Jeso oo Shabeelle la hadlay waa mahadsanta adeer magaalada beledweyne waxa ku dhacay waa ka wada dharagsannahay wixii ugu dambeeyey hadda ay maanta ii sheegtay duqo degmada ayaan hadawta markii aad hoteelka soo galay la hadlay 6 qof ku dhimatay xalay muxuu ahaa oo dhalinyaraha oo muxuu ahaa geed ay fuuleen geedkii la soo go'ay baa lagu yiri duqo degmada ii sheegtay runtii wax laga xumaado waaye beledweyne waxaa ka dhacay fatahaad gubi oo aanan weli aanan taariikhda soo arag ilaa iyo hadda dhimashadu 3 maalmood xoogga biyaha ay socdaan ilaa iyo hadda dhimashadu intaan aniga xisaabi maanta iyo xalay anigu dad mas-uuliyiin oo meesha wada joogana ay xisaabeen waxay ahayd 28 dhimashada marka ilaahayga subxaanahu wa tacaala ay sabar iyo iimaan naga siiyo
dadka kaliya inaan soo duceyno aan isku dayno in la caawiyo oo dadka muxsiniinta ee wax haystana ay jeebkooda wax ka bixiyaan waayo dad muxuu ahaa gogoshoodii maanta anaga hadii xalay gogol angagan oo quruxsan aan kasoo toosno dad baa caruurtoodii iyaga iyo xaasida diris ay leeyihiin dad baa magaaladii oo in doomaka ay ku gudoomaayeen ayay muxuu ahaa ilmahoogii iyo caruurtoodii ay go'doon ku yihiin dad aan haysan wixii yar oo cunto haysteen ay ka qoyeen muxuu biyihii ay ka raaceen muxuu ahaa lacag aan haysanin telefoonadii yaree iidii balaaska ugu jiray biyaha ka qaadeen marka dhibaatadii ahaydaa dadka saaran in caawimaad degdeg lala gaaro dowladan waa ugu baaqnay horena waa ugu hadalnay haddaan nahay xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaas haddana hadda waa ku baaqaynaa in muxuu ahaa hay-adaha samafalka ay kaalmo caalami ah ay la garab istaagaan wallaahi hadda waxaan la soconnaa saddexdii sano ugu dambeysa biyaha way soo baxayeen ka hortagna lama samaynin mar walba markii dhibka as dhaco ayaa lagu soo baraarugo taas marka waxay ku xiran tahay dadka deegaanka qorshaha ay la yimaadeen magaalada maamulaa ka jira inta badan sida aada la socotiin dowladan federaalka ceel cirfiid iyo siinka dheer wax ka badan ma xukunta annagana kuwa meeshaasaan xildhibaan ka nahay marka dowlad goboleedka waxaa laga rabaa inay qorsho balaaning ay la yimaadeen lama ayna imaadin nasiib darada na haysata ayaa ka mid tahay oo hiiraan ku habsatay in muxuu ahaa dadkeeda ay qorsho la imaan waayaan mas-uuliyiinteeda annaga nooga hooseeya ay qorsho la imaan waayaan ay dowladda federaalka muxuu ahaa annagana aan ku barashar garayn dayna soo gaarsiiyaana annaga dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga aan ku barashar garayn karna laakiin mar haddaynana soo gaarin waxaan filayaa eedeeda waxaa qaadanaya dadka muxuu ahaa mas-uuliyiinta ee gobolka jooga horta hadda deeq gaadhi meeshaas ma jirto laba diyaaradoodaa tagtay labada diyaaradoodna teendhooyin iyo sansiiriyaal yar oo aada u yar kooban wax diyaarad lagu geeya ayaa tagay dhulkaasna markii hore ayuu go'daan ahaa go'doonkii hadda markii labada diyaarado ay tagtay waxay ka dambeynay waxaa dhacay eelboorkii yareele wax laga dejin jiray waa qoye biyihiis waa biyo dhex yeela diyaaradii kama digi karaan annagaa tegi laheen meesha oo aadi laheen xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka marka dhibkana haystaa waxaa weeye dee dhulkiina la mari karo go'doona hore ay dadka ay ahaayeen oo dhulka ma xoreysneen biyahaana waxaa weeye dhibaatadan ay geysteen eelboorka lagama digi karo marka arrin waxaa hadda jirta ah kumbalkeeda guddiga runtii aada baan ugu xumahay xukuumadda in ay muxuu ahay xaliyan waxaan la kulanay guddigii muxuu ahay ra-iisul wasaaraha uu magacaabay waxay noo sheegeen in dowladdii federaalkeed ay ku deeqday lacag 500 oo kunna 500 uguma ayna deeqin magaalada beledweyne oo dhibaatadaas nus millinka dadka ay ka barakaceen uguma ayna deeqin waddankoo dhan dhibaatooyinka ka dhaco ayay ugu deeqeen marka annagu xasuus ayaana daqanaysa sanadkii hore ayaa la yiri 1 million iyo xoogaa ayaa loogu deeqay biibaxadii oo beled weyne markii dambena wax la yidhaha 4.5 lagu qaybsaday meelaas ugu marin iyo meelaas ugu muxuu ahaa ay dhibaato ka jirin ayaa dhibaato iska soo wada sheegtay haddana hadda 500 oo la sheegaya haddii la dhiilayo beledweyne loogu talagalay xataa waxbay ahaan leh laakiin waddanka dhibaatada ka dhacday iyo fatahaadaha iyo daadadka iyo fulaan iyo dhibaatooyinka guudaa loogu talagalay dowladda federaalk sax maa guddiga ra-iisul wasaaraha uu magacaabayna xali waa u sheegnay annagu waxaan nahay dad canshuur bixiyaal ah canshuurta laga qaada xamar kala baroo bar waxaan leeyahay gobollada dhexe iyo dadka aan xildhibaanada u nahay aa bixiya in maanta noola quuri waayo 500 beled weyne dadka kasoo barakacayaale in noola quuri waayo muxuu ahaa aada iyo aada ay nasiib daro u tahay in haddana aan nala damco
وحجرتي إن تذكى كوان لي إذا أنت بظن أنا قاعد إن كوان لي ورا المقفل قاعدين أي وحاسم نفع عطاه يسوي قدا هي نف هيلب وعديل أي كل رأي لا بني في يسكون قنا هيلب كيس على سوق إن ما دبعتلا على صو ما أنت تكين يقول أنا هين إن وحير وويد اللي قل له كده من هذا وتفار بوينت فايف لغوي بمرة منه حفيز كريز جاره مر لبادي مر سد حالا أشكت كناي تي هورو أي حسوس تاين شعب كاين مر كاي حسوس تان أي نعيب كدولة دا أي كوف وقاناي وحان رمنا وحي بلد وين وطلق لين إن أي تي في يدتقان أي كشيقان هادي أي نتاز دعين أنو قوان لحساب تمينا وهي عشور تلقى قادة أي حكومة دا أمانة دا أوهايسو أي وحكو لين شعب الصومالي دا محسنين تي بغولكي وبغول مسلم كا أي قاجر تاصدق هذا السيد غوفك أصوب حصد دولة ده مسؤوليت باسار المسؤوليت دي سارها لنكرمنا أنا قمت لهين دتكم إني حسوسيان وأولي وأمر إني حسوسيان دتك محسنين تا ورهلا وحلا بحي أنا وهذا وائل لكن مسؤوليت جارها سار دولة ده ما أروح أنك سجيني وأروح بحية ee waxa aan ka sugeynay waxa saan dawladda federaalka uu qayb qaadanay waa dadka reer Iiraan isku tashay sameeynaa haday dawladoodi waayeen oo xukuumadoodi ay waayeen oo ay garashadii heerkan dhaafi laadahay dadka reer Iiraan isku tashay sameeynaa insha Allah waan tashanayeen xilwanaad ka soo jeeday iyo dadkooda mas'uuliyiinteena waan tashanay waan oo qorsheysantaa inaan baxno oo aan tagno dhulkan dowangagu waan oo qorsheysantaa asoon laba bir saddex bir ay qaadanaysaa inta dhulka ka shifaayo oo diyaaradan ay ka walgalaayeen waxaan baaq u dirayaa dadka muxsiniinta ee muslimiinta ee Ilaahay wax siiyay in jeebkooda ay gacanta geliyaan walaalahooda dhibaateysan biyaha ku xarqaday ay garab istaag u sameeyaan dawladda federaalka waan li xisaab tamayna bar yimayna anagu waan li xisaab tamayna inkaasina wuxuu ahaa xilwaan jeys oo ka mid ah xilbanaada golaha shacabka isla markaana deegaan doogashis ay tahay gobolka Hiiraan isla markaana dowlad Soomaaliya ku dhaliilaya qaabka xilligan wax u wado waxa uu ugu baaqay in dowlad Soomaaliya ay si aad u maareeyso arrimahaas dhinaca kale in xilbanaan Nuur Ido Beelo waxa uu ka mid ah xilbanaada golaha shacabka ayagoo laga soo dartay gobolka Hiiraan isna waxa uu baaq u jeeday dowlad Soomaaliya iyo ummad Soomaaliyeed in gargaar la soo gaaro isla markaana waxa uu sheegay in tani ay tahay musiibo qaran isla markaana ummad walba oo Soomaaliya meel walba joogta in ay u baahan tahay in ay iska garab istaagaan si dadkaasi loo caawin lahaa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim marka hore waxaan soo dhaweynayaa baahda TV-ga Shabeelle marka labaad waxa meeshaas ka dhacay masiibo aan wali soo marin magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan masiibadaas oo ka dhalatay biya baxo way jir jirtay 12 sanaba mar 5 sanaba mar hadana markay daba noqotay markay daba waxay ahayd 3 sano markii la joogo laakiin hadda waxay soo noqotay waa sanadkan markii labaad waxay ahayd tii hore 18kii dhaxdeedii 12 bilood kama soo wareedeen biyahaano kalena wali biya baxdano kalena wali abad dalka Soomaaliya meel ka dhacday ma jirto marka waa masiibo qaran oo ku soo hoyatay ummada Hiiraan waana masiibo dad iyo duuyo iyo xoolo waxay reebta lama arko sidoo kale labaan goor ay ku sheegay geeridu waa ila sudameey xalo u dambeysay 6 qof oo gaar saarnada dhimatay shalo u dambeysay maxuu ahaa 9 qof oo harqatay oo doono laga doontay 20 may ahayn mas'ala 9 dhimatay hadaan hadda xalka Ilaahay keenay geeridu waa si socod doonta meeshaas waxa ka jira masiibo aan wulad Soomaaliya soo mareen oo biya keenan runtii dawladdu waxay saartay guddi oo ka kooban wasiirada maalin saddexaad laba bari shaqeeyo hayaan shalana waxa la diray tendooyin iyo geedka kanacada laga galo way gaareen wali wax muuqdo oo gaaray oo muxuu ahaa dawladda ka gaaray marka laga reebo tendooyinkaas iyo sasiiriyashaas moogey wax kale ma jiraan baarlamaanka wuxuu ka tirsan yahay dawladda gooni kama aha dawladdu gudii saartay shaqadeena weli waa wadaan walow anaga u aragnay shaqo ay tahay gaabis ah aan daanay xildhibaanada federaalka oo gobolkaas laga soo doorto mathalo waxaan aragnaa weli arinta ku saabsan muxuu ahaay gudiga la qabtay
إني هو شو دي سدح بري آفر بري هذا مقعبين ما كان قدر مالك إلا مقعبين قابي ساكجرة مدة محوة هاي حلبانة دا حلبانة دو وي وضان شرير كودي حالو دان كلمكعين شلو دان كلمكعين إن شاء الله وحن رجينا نانا إن خيب لم يدا كو قاتان تدك الصوماليين حلبانة دو صوماليين فدرال كان قادة دونر دي إله إرادة دولة دون إي كالين تاس كالين مقلة اللو جيدو وأحكوا أول الدولات كقادوت جد قاسين إن يوح في عن قبطان أي دت كرهيران هي بربان كرهيران هي كسوقها دولت قبلت يوم ما مر كقبلك إن قرش كينان ل يعني لإرادان وحصوصا من مشروع عن سنة بيان لو علكرا سنة جنا لو سميكرا سنة وبيقال يعني محوها لو قدي كرا قرش أسوأ على ربعين اللي يمادن دولت قبلت كهير شبيلة هي ما مر كقبلك إن اللي يمادن دولت الدحيح هذا عن ترش الكمون تيجني كدب حلبانة الفدرال كاي يوزيرد كسوجيت قبل كاسب إسكال إن إسكال ميستان إكوت الشقيان سيدو حلبان كيقول ريح حلبان جالس أو كوشي ولي قرشعت أو كوساب سنة سيد الفتح ده سلو علي كرو هي مشروع على لو حاكين كرو يقاب كلو دو كرو كم إيمان واحد مشروعه دولة قبل كريشة بهلا إيو مامر قبل كيران لا بضبط واحد لا ينقاب ساكجرا وكسر عدن ليه ما ينو لكن واحد لا ينقاب ساكجرا وحيد أنت مقالدو أي بيو كبحين أي مقالدو محو هاي هذي قللناد ومصيبة دو محو هاي أي سنجرين ما دام أي مصيبة دو هرسود دك دكتي أنت قد حيسح للروبات كاس إن قرشة عد أوجره ولا قد قالوا أي دوكومنت سو قد بيان ومشروع سو قد بيان مارك نما كاسو أي كقابيان ساسان لنا حلبانة الصوماليات أي كم بديهين حلبانة لقصو دورتو هير شبالة قبل كيران لقصو دورتو إني عاونا يعني دت كودة مشاركوده iyo wixii ka badan ee gali karaan inay galaayaan inay muxuu ahaay ku deeqayaan inaan meesha tagnaan diyaar u nahay xilbanaanada federaalka oo nala fadhiyo aqalka baarlamaanka inaan fikirkaas ay nala qaataan rajaynayna anagu wax rajaynayna mushaarkeena iyo wixii ka badan inaan ku deeqno dadkana dhibaato la qaybsan insha Allah waxan xudagaal u ahaay in gudiga la magacaabay oo barnaamijku magacaabay ee diyaarayaan ay diyaariyaan maxkamad muxuu ahaay guurto oo meesha tagto oo dadkaas wixii lagu deeqo la socota dhaqdhaqaaqooda sida loo isticmaalo anaguna ka baarabaan ahaan reer shabeel ahaan reer aanahan waxaan diyaar u nahay inaan meesha tagno oo kumigii lagu deeqay inuu dadkaas gaaraan ka shaqeeyo insha Allah nafteen runtii magaalada baladweyne biyo wada gaareen isbeshal qaybta bariga ee biyo wada simeen qoraxda nafteeda biyo baxa gaartay laakiin way dhaantaa bari marka laakiin qaybta bari ee magaalada waxaan leeyahay biyo waa simeen aad u simeen waxaan ku sii dhow yihiin janta gundish oo magaalada u jirto ilaa 7 km waxaan la shirnay heedaha UN ka oo gargaara iyo care iyo USAID ka Mareykanka intaas waxay diyaar u yihiin inay gargaar degdeg ah oo garab socda gargaarka dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa la abeel gareeyay inay dhibaatooyinka bulshada ka jirta ay wax ka qabtaan gargaar garab socda ayaa jira oo traditional community ga raashin uu gaari doona biyo nadiif ah uu gaari doonaan waana ka hadalnay hadaba qaar laga soo raray muxuu ahaay boosaas iyo galkac iyo kasoo socdo waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inay arrinta raashinka baladweynaha iyo biyaha nadiifka ah inay isbeddel ku yimaado ilaa jira wallahi runtii waa arrin caafimaadkeed wato sanitation u baahan nadaafad u baahan dib u dhisid u baahan waxaan rajaynayaa insha Allah dadka Soomaalida la bilgareey heeyadaha gargaarka iyo dawladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed dawladda included dawladda ku jiraba in arrintaas marka baahida koowaad oo degdeg ah oo ah cuntada iyo biyaha iyo shelterka iyo muxuu ah huga iyo dhamaato oo meeshaas oo qaleel noqoto in wixii soo haro oo yaani dadaalada ka soo haro in dadka masaakiinta oo taag dar in loo kaalmay doono insha Allah oo qorshe laga soo saari doono diin ayraad ugu dambeyn waxa uu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waxa uu baaqayaa dadka Ilaahay wax siiyay oo xoolaha haysto oo Soomaaliyeed oo ka danqana dibka ka jira Hiiraan inay dadkaas kaalmayaan dawladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay lacagta la sheegay oo ay ugu deeqeen arrinta Hiiraan oo 500 kun oo lagu taageelay masiibada dalka ka jirto kuma filna Hiiraan waxay rabtaa wax u gooni ah masiibadaas meel kale ka jirta malaha waxaan leenahay dawladdu 500 waa yar tahay wax alla waxay dawladdu macaysan waa inay u kale ahaadaan gobolka Hiiraan magaalada baladweyne taas ku baaqay waga ka inta wadiyal wili waxaan ku jirnaa barnaamijkeena dirada shabeelle oo aan gabi ahaantiisba ku eegayno dhibaatada iyo saameynta uu yeeshay fatahaadda wadiga shabeelle
هذا مركز لقاه الله يا سامين تيسا أدي وبدن تهاي وحاجدت كلا أو يجونا ولي كبعدين قبى اسم مركز إنه سامين أو كويشو قوس الصوماليات أيوة حي كسر بركة عين وبيجا شبيلة إنه سامين أو كويشو قيمة كم إذا قبل كشبيلة غدي وحي نسوق عارين مقدشو هذا حنا دعوتنا قارك مدا قوس كاسي وعن كل كلناي مت كم إذا حافظها مقالة مقدشو اسم مركز أنا شجع إني سنحل عن هيسن وحوي يقباطة وحين أقول باقي مد الصوماليات يقول هندو الصومالية إن جرجر للسود قالوا هم عاش أحمد إسماع ونكو فر بركة سوق حني وبين سوق حيان وباره يو بلد كيف كي صوتكني مع العلم هاي يا علي يا أم داكو نمت بركة عنا هاي وحنا قبطة وحنا كسيحنا ملا وحنا عونا ملا نصوها بيع سي دولة أتهم بيان كسو بركة عني هدنا دتنا ودت كنا ودت ذواك صوت لافني أنا جن واك صوب إحنا إلى نصو سقري دي دواتنا ماشان كانت ماشان كسو لحد عنا هدا أنا ولا لها صو مال وحنا قبطان أما شان ونمت أما كي عيال كاين هدا أنت صو صعدت حتى من دبا أوضت عنك صو لافني إيه أنت أتو صعدتين أوضت كسو لويني سين واحد دباتات لصو كل انتين مجرى مايا إلهي وانا صو بحي مقو باهي إيه دبات أنت عنك أهين ها يقبو إيو رفات وات هاي ديغانا دي أدقني دين أتك صو عررتين وديغانا دي فربركي ها فربركي أنك صو عررن طول ذو فربركي waxaad ka cabsanaysaa dawladda federaalka shacabka Soomaaliyeed ku daawanay waxaan ka cabanaynaa inay wax noo qabtaan gargaar si degdeg ah inay wax noo qabtaan oo bulshada si oo binaadanana inay wax noo qabtaan aan ka cabanaynaa assalaamu alaykum baahda saxaafada waxaan ku salaamaynaa salaanta muslimka waxaan ka soo barakacnay dawladda la yiraahdo yaani far barki ninka soo wadi dadkan oo yaani nabadoonkooda oo yaani xalina la soo jiray soo gaaminay xalay magaalada Muqdisho ku soo gali wa anaga marka sababaha laga soo barakacay waxay tahay tuulada sideedaba dadka joog waa dad beerali waa dad dhul qodota marka webiya ku soo fatahay baladka asigu iska anjageen laasin dhulkii macna dhul beeradkii biya qaaday marka sidaas awgeed dadkii ay barakaceen marka waxaan suudaynay in macnaha aan soo baxno magaalka aan soo aadno marka meesh naftirkeeda nidaam kale ka jiro magaal aadistaankiina tirkeeda waa ku adkaaday oo yaani baawurkii wadadaya go'day marka waxaan isku dayay inay soo lugeeyaan marka ay soo baxaan oo ay lugahooda ay ku soo socdaan ma qabri aad ku qaadatay inaad xamr soo gaartaan ma xalay iyo xalay waqti 3 saac amala nimid laakiin shalay iyo maalintii ka horeysay waan soo soconay marka kulli rag waa iska yara inta kale habeen ay u badnaayeen markan nimad suuq xoolaha iyo meelahaasna dadkii meelahi barakacyaashi iyo meelaha dad yacayn yaqaan oo yacni hadana aqoon ulama aha marka waxaan isku dayay inaan dad aan wax weydiin oo meel garaashina la geeyo waa garaashka aad arkiisina aad taagan tihiin inay xaalay caawi inta lagu bariyo saaki loo baxo maqaayadaha iyo meelaha raashin laga soo qaado marka qolay wiil aan noo yimid marka baad idaacaday waxaan kullay idin waca oo yacni warbixin idinka bixinayo marka hadda waa nala joogtiin kulli idaacada tihiin idinka ma awoodi inaan waxaad nasiisaan laakiin waxaad awoodi inaan macnaha aad leedahay kullay meelihii kale iyo wixii baad xaafadda iyo maamulka iyo waxaad wax geersisaan marka kulli intaas idinkana aad nagu saacideen marka waxaan rabnaa kulli wax soo qaadka ila iskale ma aha kaliya in aan dawladda kaliya wax weydino inay ma aha aan kaliya aan wax weydino Maasha Allah anaga magaciiga shooka la yiraado waxaan ka soo barakacnay wabiga Shabeelle ee tuulada Farbarakay dawladda federaalka waxaan ka codsadeenaa marka ugu horeysa hooy dadka masaakiinta ah hooy leheen een caawo ee cadula ku run yahay sida dhaqsi la habeen ama birto amal cununtoona si dheer tahay okay mid kale waxaan haddana si cusaneynay dadku waa isku soo yaalaan kuwan kali ma aha fataad aad u badan tahay hubiga ilaa hadda biya la soo sheegay roobku waa nagu socdaa xaafada naftirkeeda xal aan ku barnay tanay ay leedahay hooy ma haysano gur islaam moog iyo dad waxay nisyaan ku nooleen sida dhaqsiyaal leh 24 saac gudahood nagu soo socdo in wax walbaba nala keeno oo bac leh oo sinsiyeer leh oo cunta leh oo biya leh hata naftirkeeda biyaha aad ay nagu xun yihiin waa inaan caag saddexle aan biyo ku raasano waa inaan galaas biyo ku raasano sidaynu anfaca lahaayeen maanta waxaan dawladda federaalka ka codsanaynaa iyadoo na daryeelayso barakac ugu soo horeeyo oo maanta balaandir soo galo inaan nahay sida ninka gadoomiyaha gargaarka maanta hadda cuseeb oo noogu bilaaba lahay 24 saac noogu soo horeeyo insha Allah aan ugu ahaan kuu lagu bilaabaano intaas ugu cusaneynaa
waxa jirto caruur badan oo dhibaato meeshan ku hayso ka soo barakeeyeen tuulada Farbarakay ay soo gaareen xaafada Jungle rag baa ku soo dhaweeyay dadka Barakeey ayalka marka la kulanayna waxa aragnay inay dadkeena ay yihiin caruur oo tiro badan oo macna hadda maanta waxay aan ugu gadaan la ay wataan caruurti badigood way xanuunsan yihiin islaan oo hadda waayeel oo aydana waa soo lugaysay la dhaadanta meesha fadhiisana waa xanuunsan tahay marka dawladda oo u yahay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo wasaaraha Xasan Cali Qeere waxaan ka codsanaynaa in sida dhaqsi ah ugu soo gaaraan ummada dhibaatooyinka ku hayso dhinaca Hirshabeelle biyaha iyo fasahaadda ay aafeeyeen si dhaqsi inay ugu soo gaaraan ummadan si deeq gargaar ah si dhaqsi inay ugu keenan intaas aan ku codsanaa salaam aleekum raxmatullaahi wabarakaatuh deeqo Cabdirsaaq Cabdiraxmaan deeqo xaqiiq soo barakacay oo ka soo cararay biyaha Farbarki umula ahay wiil cunug 17 bir aan dhalanahay cunugaana 1 sano jira dhibaato biyo iyo hubiyaan uu soo faruurmay iyo roob aan kal soo orodmay shacab Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysa anay wax noo qabtaan shacab Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysa anay wax noo qabtaan dowladda haa anay wax noo qabtaan wax ku jiifta ma haysti waxa cunno ma haysan arxaan rixay magaceyga waxa la yiraahdaa Iisha Nuur Ibraahim aa la yiraahday dadkan dadweynaha arkayseen waxay ka soo barakeeyeen tuulada Farbarakay dhibaato iyo fasahaad iyo biyo iyo roob iyo hobi aa meeshaan keenay muddo 3 maalmo leh ida jiraan dhibaato la yimideen waxay xirtaan ma haastaan 3 maalmood ahayn wiilashan iyo anaga waxa magaalada aga soo aruurinaa siineeni ilaahay ajir iyo xasanaad anaga siiyo aygan ilaahay dhibaatadii haysa alla ka qaada ilaahay baa ka qaadi karo marka dadweynaha oo kor jiro oo walaalahayna e waxaan u baahanahay marka adduunya la isku shafeecay maana aakhirna la isku shafeecay marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha iyo madaxweynaha Farmaajo waxaan ka codsanaynaa ummada rasuulka oo gaajaysan oo walaalahayna e waxay aaga roon yihiin inay siiyaan anagoo bini aadanahay Muqdisho joognaa waxdaan dad wax oo u tagnaa wax kasoo helo waynahay ninkii anaga naga koreeyo walaalkaada dhibaato haddii haysa inaad dhibaatadaas wax ala qeybsatid aad adigu u joogtahay marka waxaan ku codsanaynaa dadweynaha anaga naga koreeyo oo birig waxna dhaamaan waxay dadkan aaga roon yihiin inay wax kusoo taraan aan ku codsanaa ayna bir yoomul qiyaamay u baxsanayaan madaxweyne Farmaajo asagana waa kacmaadayna madaxweynahayna waaye iyo dawladda Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa dadweynaha oo dhibaateysan oo biyaha roobka iyo wabiga aa soo qaaday oo ur wadanin oo waxay wax ku karsanaan wadanin oo waxay caawa ku saxdaan wadanin inay wax u soo qabtaan aan ku codsanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh heer Sucuuri Cadiga qaasatan waxaa idin salaamaysa Iisha Nuur Ibraahim oo ku magac dheer Iisha joogtoy dadweynaha aniga walaalahayga yihiin waalidiinteyga yihiin waxay aaga roontihiin inaa soo sii siinaayo codsanaa gaar ahaan dadka Mareykanka ku nool Faadima Xuseen Cabdalla Riyaale Muuse Saleemaal Raaxa Abgaale ilaahay waxaan iga codsaa walaalayaalow dadkan waa ujeedin cidiina Cabduxa iyo Salaameysiin Dumaashige Xasan ku nool magaalada UK wala Dumaashige iyo Muuse waa idin salaama raggeega Aadan Muuse Xaaji Cuwe oo ku nool magaalada Sacuudi Carabiya waa ku salaamaa walaalow dadkan aan tabarruc cusub ay hoynaan wax alaal waxa aag runtii inaa wax kasoo siisin wasalaamu calaykum waagaa keen daawadayaal qaybihii dambe ee barnaamijkeena dirada Shabeelle ayaan soo gaarnay dhinaca kalena wafdi ka socda qaramada midoobay oo gaara Baydhabo ayaa isna waxa uu ku baaqay in qaramada midoobay ka qayb qaadan doonto howlaha lagu gurmay dadka Soomaaliyeed iyagu saameynta uu ku yifataada waxyeelada gobolka Hiiraan uu ka geystay hadaba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyay kadib markii uu la kulmay wafdi ka socda qaramada midoobay qaybta uu qaadisan aruurta iyo waliba dagaalanka in la askareeyo waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in qaramada midoobay iyo waliba maamulka Koonfur Galbeed ka qayb qaadan doonaan sidii dadkaasi Soomaaliyeed ee iyaga ku go'doonsan gobolka Hiiraan ee saameynta ay ku yeesheen wabiga Shabeelle in ay gargaar la gaari doonaan. Waxaan noo yimid maanta wafdi ay hogaaminayso wakiilka qaramada midoobay arrimaha caruurta iyo UNICEF u qaabilsan iyo ilaalinta caruurta Mrs. Virginia Gamba oo ka socota qaramada midoobay. Waxaan ka wada hadalnay oo ugu muhiimsanaa in la ilaaliyo ilmaha, laga ilaaliyo in la ciidameeyo ayagoonan gaarin waqtigoodii, in maxay ahayd xuquuqda caruurta iyo haweenkaba la ilaaliyo. Si fiican aan uga wada hadlay ballanqaadyo badan iyo campaign inaan bilowno, ayagana ay diyaariyaan sidii ilmahaas iskool iyo loogu heli lahaa waxbarasho.
education marka aadan ugu faraxsanahay imaashayda waxaan leenahay soo dhawow baydhabo ku soo dhawow welcome to baydhabo wax kale oo waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadaalada oo UN ka ay wadaan oo ay ka wadaan gobolada Soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan Koonfur Galbeed yaan kaga mahadcelinay iyo hadda sida ay u wadaan inay mashaariic kale iyo shaqooyin kale badan ay ka bilaabaan waxaan kaloo si goona kala wada hadalnay message ah arrinta daadadka iyo biyaha dadka xarqiyay sidii dib u dejin iyo loogu heli lahaa gurmad aad iyo aad u mahadsantiin ayagana soo dhawaadaan leenahay aad u mahadsantiin waga ka inda wadiyaal wili waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle qaybiyisi dambe aan ku gudbin jirnaaye marka laga hadlayo sameynta wabiga shabeelle ku geystay gobolka Hiiraan kaliya kuma eka dhinaca kalena wararka aan kaleena shabeelle dhexe waxa ay tilmaamayaan in deegaano badan hoos yimaada tuulooyin badan oo igana hoos yimaada gobolka shabeelle dhexe gaar ahaan magaalada Jowhar waxa hadda laga baqdin qabaa in saameyn uu ku yeesho fatahaadda wabiga maadaama gobolka Hiiraan gabi ahaantiisba qayb ka mid ah sida magaalada Boodweyne biyuhu ay aad uga buux dhaafiyeen halkii markii hore ay taagnaayeen taas ayaana keentay in tani ay noqoto arrin bini'aadanimo oo ka dhalan karta dhanka caafimaadka iyo waliba hoy la'aanta dadka ugu badan ayaa hadda waxa ay degeen meelaha ka baxsan magaalada haddaba marka laga hadlayo gobolka Shabeelada Dhexe ayaa iyadana waxaa laga cabsi qabaa in saameyn uu ku yeesho wabiga maadaama labadaasi gobol ay yihiin laba gobol oo diris ah dhinaca kale wararka aan kaleyna deegaanada Jubbaland ayagu waxay tilmaamayaan in isna wabiga Jubba qaybo badan oo ka mid ah uu isna fatahaad uu sameeyey walow aysan gaarsiisnayn kan Shabeelada wagaa kan daawadayaal intaas ayaan jecel lahayn inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkan dirada Shabeelle hadii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka Shabeelle TV wixii ku soo kordho xaaladahan ee imika ka taagan dhanka fatahaada wabiyada Shabeelle iyo Jubba waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadan xiga anagoo insha Allah idin soo gudbin doono wararka ugu dambeeya la xiriira fatahaadaas iyo saameynta ay ku yeesheen iyo waliba gargaarka qaabka xilligan loo gaarsiinayo si shacabka Soomaaliyeed ugu gurmadaan ummada Soomaaliyeed ee joogaan waana ku maasantihiin daawashada barnaamijka dirada Shabeelle